magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa 10kii bishan lagu soo gabagabeeyay shirweynaha maaraynta masiibooyinka ee heer degmo. Shirweynahan oo socday muddo 2 maalmood ayaa waxaa diirada lagu saaray sidii dowladaha hoose ee waddanka loogu wacyigelin lahaa isla markaana loogu dhiirigelin lahaa sidii ay door muhiim ah uga qaadan lahaayeen maaraynta masiibooyinka dabiiciga isla markaana ay u sameyn lahaayeen xafiisyo arrimahaasi la socda isla markaana ka shaqeeya. masiibooyinka dabiiciga ahi waxay ka mid yihiin xaaladaha daran ee la soo gudboonaada deegaanka kuwaas oo saameyn ku yeesha habdhaqanka nololeed ee bulshada sida wax soo saarka dhaqaalaha caafimaadka bulshada iyo kala duwanaanshaha noolayaasha arlada ku uman sidoo kale aafada ama masiibadu waa dhibaato halis ah oo ku dhacday muddo gaaban ama dheer taas oo wax ka qabashadeedu ka baxsan tahay awoodda bulshada soomaaliland waxay ka mid tahay dalalka ay ka dhacaan noocyo ka mid a masiibooyinku waxa u badnaadaan abaaraha soo noqnoqda daadadka dabka shilalka gaadiidka iyo duufaanada oo marar dooro dalka ka dhacay abdicasiis wax weeyaan arrimihii masiibooyinka iyo waxyaabahaas oo dhan ilaahay naga haye wax weeyaan inay aada u kordheen wala socotaan 5 sano u dambeeyey waxaa jiray masiibooyinkii duufaana inagu dhacay waxaa jiray abaaro inagu dhacay run ahaantii waxa kaloo iyaduna jirtay maxay tooleen koronihii oo isna saameyn weyn noo keenay ayay xiibad arkaysaan suuqii waaheyn oo inaga gultay dhammaantood marka waxaa la eega waa saameyno ama waa masiibooyin dalka ku dhacayey culays weyna keenaya ku keenaya bulshadii ku keenaya culays weyn ku keenaya dowladdii dhexe culays weyn ku keenaya dowladdii hoose run ahaantii haddaba iyadoo laga duulayo dhibaatooyinka ka dhalan kara xaaladaha degdega haddii aan diyaargarow laga yeelan waxaa sanadkii 2020 dalka laga bilaabay qorshe lagu doonayo sidii dowladaha hoose ee dalku ay door muhiima ugu yeelan lahaayeen ka jawaabidda masiibooyinka si taasi u suurtagashana ay tahay in dowladaha hoose sameeyaan xafiisyo arrimahaasi ka shaqeeya isla markaasna ay miisaaniyadahooda ku daraan dhaqaale u gaara wax ka qabashada xaaladaha ka dhasha masiibooyinka dabiiciga ah iyadoo toddobaadkan magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey shirweyne arrimahaas lagaga hadlayey shirkan ujeedooyinkiisa ugu muhiimsan waxa weeye in dowladaha hoose door muhiima ka qaataan maaraynta masiibooyinka oo ayna ognahayo masiibo walba ama wax ka dhacda degmo tuulo magaalo marka dowladaha hoose waxay leeyihiin doorka ugu muhiimsan oo sida xeerka 23 uu siinayo constitutionkeena uu siinayo marka taasan annagoo ka duuleynaa ururka dowladaha hoose soomaaliland wuxuu caawinayaa dowladaha hoose isagoo u diyaarinaya qorshayaashooda siyaasadaha tababarada barnaamijyo dhammaystiran oo iminka tusaale ahaan waxaanu gacanta ku haynaa mashruuc ilaa dan wadaag oo naga caawinayo ama nagala shaqeynayo ururka dowladaha hoose ee holan ururkaas mashruucaas wuxuu xoogga saarayaa dowladaha hoose inay yeeshaan waaxo ama units dowladaha hoose u qaabilsan maaraynta masiibooyinka unitkaasi wuxuu khaas u noqon doonaa inuu ka jawaabo maaraynta masiibooyinka haddii daadad dhacaan dabdhaco roobab da-aan mushkilad oo dhan oo masiiba ah ayuu ka jawaabayaa iyagoo toos structureka ama qaab dhismeedka dowladda hoosena uu ka mid noqon doono haddii la hayda ururka dowladaha hoose soomaaliland isagoo matala dowladaha hoose adeegyo badan siiya hadday noqoto siyaasadaha hadday noqoto capacity building hadday noqoto lobby advocacy-ga ama u doodista danaha dowladaha hoose wuxuu ka jawaabayaa baahiyaha dowladaha hoose ay leeyihiin marka shirkani waxaan rajaynaynaa in 3 degmo doorashaba ay yeeshaan waaxda ama unitka maaraynta masiibooyinka ee heer degmo at the same time-na ay ku daraan qorshayaashooda qorshayaashoodana ay ku daraan shaqooyinka ay kaga qabanayaan maaraynta masiibooyinka iyo ta saddexaad oo ah in ay dhaqaalahooda ama miisaaniyadahooda ay percentage yar ugu daraan la tacaalida maaraynta masiibooyinka haddii la hayraa doorkayga waxaa weeyaan inta badan in aanu technically iyo maxaan ku lahaa dhanka farsamada iyo dhanka maalgelintaba ka caawino dowladaha hoose sidii ay u sameyn lahaayeen unugyo u gooniya ka hortagga masiibooyinka waxaa noo farxada in degmada Hargeysa maayarkeedu uu ku dhiiraday noqdayna degmadii ugu horreysay ee geyiga Soomaalida oo dhanba yeelata waax ama unug ama xafiis ka shaqeeya maaraynta masiibooyinka caasimada Hargeysa waxay noqotay degmadii ugu horreysay ee yeelata ama hirgelisa xafiiska maaraynta khataraha degdega waxaana shirweynaha maaraynta masiibooyinka ee heer degmo ay ku soo bandhigeen waayo aragnimadii ay ka dhaxleen intii xafiiskaasi jiray iyo waxyaabihii u qabsoomay waxaanu soo tijaabinay qolada Hargeysa waa nagii samaynay unitka structureka dowladda hoosena waanu ku darnay xafiis shaqadiisa u madax bannaana waanu ka dhignay shaqooyin badan oo wanaagsan ayuu intii xafiiskaasi uu jiray qabsoomay wuxuu noo tilmaamay ama na tusay meelaha halisa nagaga hor imanayeen nagaga imanayeen wuxuu soo jeediyey xalal markaa xafiisku islahaa waxba lagaga qaban karayaa oo joogto ah intii xafiiska aanu samaynay xogta ka hortagga ama maaraynta masiibooyinku joogto ayay ahayd halkay markii hore kusoo boota ay ahaan jirtay waxaan ogaanay noocyada
مسيبوينك أما خطره أما حالسها كدعا عاسمد هرقيسة نوعيدو ده ميله وبدينهين سيديك ليهين يو وقت يدا كالدعان انت آلابا وقاربا أي كحلينهين حالد قونية أيان نوغاني وحنو سمينا هنا نصادا لنو روبكو ويقن دايا إلا هاي باوك وقت قدايا ووديسة لكن أقوان تمانت لقاري أيا وحينا تصوي ساعدنا إن بلغة فايديستو أو يدو تال إيغيو إن أنو أنو نوغ فايديزنو تدوين هايغا عاسمة تكونو لينا وحيغيغا عبر كروبكي كدي كرا مالنكي وقت قدايا يوم مددا مركا وحانو كوب بايسكرين أو أنو كفايدني وددي لغادي سيي إبري تور للإسلام ويقن تمال للإسلام ما دامون ogaanay qiyaas roob gudaha inta lagay inaan joojin karno si aanu khasaar inoo soo gaarin shirweynaha waxa sidoo kale goobjoog ka ahaa badiba maamulada degmada doorashooyinka dalka waxana intii shirkan uu socday ay ka faa'iideen waayo aragnimo badan oo la xidha hab maamulka xaaladaha degdega xiliga wala aan loogu yeeray maayirada waxay ahayd in masiibada dabiiciga ee dhaca wax ka mid ah dowladaha hoose ilayhin oo heer degmada in la sameeyo in shuruuc lagu hoggaaminayo iyo naal la sameeyo oo hay'adda nasfor iyo algasal inaga caawiyaan degmooyinka caawiyaan oo u sameysan dawladda hoose iyo caawinoyinka ka hortaga masiibada dabiiciga taas waxa laga faa'iiday markaas degmooyinka way qaateen waxana weeyaan marka ay masiibo dhacdo intaan idin laga hortago dadka digniin la siiyo wacyigelin inay duuxyada ka fogaadaan inay abaaraha soo noqonoqon iyo kayd ka dhigtaan dad iyo xoolaba u dhigaan inay meelaha shidaalku laga sameynayo la aaso oo dabsan dab uga kicin bacdigeedna in loo diyaar garoobo oo kayd meel loo sii dhigo sanduuq dhaqaale degmo waliba samayso dabadeedna ayaan marka wax dhacaana jawaab degdeg ah la bixiyo xukuumadda Soomaaliland iyadoo ka duuleysa wada shaqaynta ay la leedahay dawladaha hoose ee dalka waxay dadaal xoogan gelisay sidii dawladaha hoose ee dalka ay u heli lahaayeen aqoon iyo waayo aragnimo ka caawisa wax ka qabashada dhibaatooyinka deegaanka soo wajaha iyo sidii loogu fududeyn lahaa shuruucdii ay ku shaqayn lahaayeen wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu waxay aasaastay xafiis la yiraahdo xafiiska fayadhowrka iyo horumarinta deegaanka magaalooyinka waxaas intay jirtay waxay adkaysay kor oo kor u qaaday xiriirka wada shaqeyneed ee wasaaradda dawladaha hoose anigoo runtii taa xoojinayna waliba muddooyinka ugu dambeeyaan joogay waxa aanu xoogga saarnay saddex arrimood oo midda koowaad arrimaha la xidhiidha xagga tababarka haday noqonahayd mid xirfadeed iyo mid wacyigelineedba oo ay ka mid tahay ilaalintii deegaanka oo iyo isbeddelka cimilada waxaanu siinay shaqaalaha dawladaha hoose iyo ilaa tuulooyinka qaar ka yimi oo degmooyinka districtska dawladda hoose laakiin ku salaysan waxa kulan dawladda hoose ee dalka ka caawinay inaanu degmooyinka ilaa 12 ka mid aanu ka sameyno daraasad runtii aad iyo aad u muhiim ah waayo hadii jir marka la doonayo xog rasmi ah la helo waa in laga sameeyaa research marka cilmi baaristaasi waxay eegisay waxyaabaha sababa u nuglaanshaha ama maxaa la isbeddelka cimilada waxyaabaha kale iyaduna muhiima ee runtii aan xusi karo waxaa ka mid ah oo iyaduna runtii qodob aad iyo aad muhiima ah qorshihii wax laga qaban lahaa degmooyinkaas oo aanu iska kaashano dowladda dhexe iyo gaar ahaan wasaaradaha shaqada kule ama institutionska shaqada kule iyo dowladaha hoose waxaa kaloo dhammaystirnay oo iyaduna qeyb weyn ka qaadanaysa arrimaha siyaasadii maaraynta qashinka ama waste management policy oo runtii aad iyo aad u muhiima siyaasadda soo kale runtii dawladda hoose waxay ka caawinaysaa in nidaamsan ay u maamulaan qashinkii waa qashinkii imika sidoo kale adduunyada waa resource hadaba si guul looga gaaro in dawladda hoose ee dalku kaalin wax ku ool ku yeeshaan horumarinta deegaanka iyo maaraynta basiibooyinka maxaa gudboon inay yeelan muxuu sayahay muhiimadda doorkoodu marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan waan isleeyahay dawladda hoose ay inay sameeyaan qaarkood ma ay sameeyaan waxa kamid horta in la sameeyo xafiisyadii gaarka u ahaa maaraynta masiibooyinka dabiiciga marka sidaan ka warqabo degmadan ama in fact caasimada Hargeysa gaana dowlad golaha deegaanku way sameeyeen waana runtii very active in fact sida u shaqeeyaan waxa kale iyaga looga baahan yahay inay sameeyaan wacyigelin joogta ah oo bulshadii maadaama iyagu ay nidaamkii dowliga ahaa ee grassrootka iyagu ay gaarsiisan yihiin wacyigelintaasina waa muhiim oo bulshadii la gaarsiinayo waxa kale iyaduna meeshii aan ka marnayn diyaar garow heer degmaa oo waa point kan sheegayo diyaar garowga in la diyaar garoobo qaybin wuxuu ka qaataa in nidaamku noqdo nidaam mar walba diyaar loo yahay aanu noqon nidaam ku imanaya dhibaato markay dhacdo shirka horta koow wuxuu abuurayaa koow number 1 waa wax abuurayaa waa dhinac waa ka wacyigelin waa heer executive ah ama heer fulineeda in fulintii iyo maamul executive-ka ama
madaxdi kala duwanaa ee degmooyinka iyo heer qaranba arrimahan horta lagu wacyigeliyo laba in maaragtay laga wada hadlo sidii u fuli lahayn siyaasadaha iyo qorshayaasha arrimahani maaraynta musiibooyinka heer qaran iyo heer degmo u fuli lahayn sida loo mideyn lahaa dadaalada heer qaran iyo heer degmo ee arrimaha musiibooyinka ama wax ka qabashada musiibooyinka iyo in sidii kale taageero maaliyadeed lagu raadin lahaa arrimaha dacsiis cadiid cilmi warbaahinta qaranka hargeysa.